السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي wanaagsan asxaabay meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijkeennii subaxnimo waa barnaamijkii ugu horeeyay maanta oo ah maalinimo Isniin ah taariikhduna ay ku beegan tahay 15 September sanadka 2025 aan idin soo gudbinayo. haddaba barnaamijkeena maanta waxaynu ku falanqaynaynaa xaaladaha taagan adduunka waxa ka socda magaalada Dooxa ee dalka Qatar waxa ku ballansan madaxda wadamada Islaamka iyo kuwa Carabta inay halka ku yeeshaan kulan xasaasi ah oo sidii ay isaga dhicin lahaayeen Israa'iil ku saabsan. haddaba telefishinka Al Jazeera ayaa wuxuu helay xog ku saabsan ajandayaasha miiska saaran ee la isaga celinayo Israa'iil ma ku heshiin doonaan mise waa hawl kale. haddaba adinkuna waxay idinla tahay iyo sida xaalku yahay iyo fakarkiina waad ka dhiiban doontaan. marka waxaan idinla wadaagi doonaa ajandayaashaas muhiimka ah ee madaxda wadamada Islaamku ay maanta ka shirayaan oo Israa'iil ay iskaga dhicinayaan. haddaba waxaa soo kale aan idin hayaa madaxweynaha Iiraan oo isaguna hadal guubaaba u jeediyay dowladaha Islaamka iyo sidii ay isaga dhicin lahaayeen waxa uu ku tilmaamay sahanuuniyadda oo weerar ku ah dalalka Islaamka iyo kuwa Carabta. Trump oo u digay Netanyahu iyo waliba xaaladda magaalada Gaza ayaynu barnaamijkeena ku faahfaahinaynaa. inta aan ku jirno wixii warara ee soo kordhana waan idin la socodsiin doonaa. Safari Remit waxay ka caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibada ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Djibouti, Ethiopia, Sudan, South Sudan, Tanzania iyo Turkey. qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaalada. xawaaladan waa online. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa gaar ahaan magaalada London in xarunta dhinaca caafimaadka French and Overseas Clinic ay ku taalo meel aan ka fogeyn stationka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. halkaa waxaa jooga dhaqaatiir kala duwan oo ka daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. dhaqaatiirta halkaa ka howlgashay howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. ogeysiis muhiim ah waxaa lagu wargelinayaa dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya in la furay xarun ay ku midaysan yihiin injineero Soomaaliyeed oo dhanka dhismaha waxaana lagu magacaabaa xaruntaas Vanguard Solutions. waxay ka caawinayaan hindisaha iyo naqshadaynta dhismooyinka kala duwan sida daaraha dhaadheer iyo kuwa gaagaaban, kaabayaasha culus ee dhaqaalaha sida wadooyinka, buundooyinka, eeraboorada iyo dekadaha, iyadoo ay ku adeegayaan injineero khubaro ah oo ka soo shaqeeyay dalka dibadiisa sida wadamada Midowga Yurub iyo Ingiriiska iyo qaar ka mid ah dalalka Bariga Dhexe. waana khubaro ka diiwaan gashan machadyada qabiirada injineerada ee dalka UK sida macadka la yiraahdo Institution of Civil Engineers oo marka la soo gaabiyo loo yaqaano ICE, kuwaas oo ka gaaray heerka aqoontooda C Engineering iyo waliba dib u dhiska iyo dib u dayactirka dhismooyinkii ku burburay dagaaladii sokeeye. waxay sidoo kale ku ballan qaadayaan inay ka shaqayn doonaan adeegyadaasi. fadlan la xiriir telefoonada iyo emailada shaashada ku qoran si aad u hesho injineeradan takhasuska u leh dhismaha kala duwan. kulanti wanaagsan mar kale asxaabay meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijkeena oo subaxnimo waana barnaamijkii ugu horeeyay maanta oo Isniin ah. haddaba barnaamijkeena waxaynu ku bilaabaynaa maanta waa maalinimo Isniin ah. waxaa ku ballansan magaalada Dooxa ee dalka Qatar inuu ka furmo madaxda caalamka gaar ahaan kuwa dalalka Islaamka iyo kuwa Carabta ay halkaa ku shiraya. shalay waxaa shiray wasiirada arrimaha dibadda waxay diyaariyeen ajandayaashii iyo wixii. haddaba miiska marka waxaa saaran ajandayaal qodobada qaar ay adkaan doontaa la leeyahay dowladaha Islaamku inay iska daayaan. haddii arrinkaa lagu guuleysto Israa'iil waxay ku noqon doontaa dhabar jab weyn. haddaba telefishinka Al Jazeera ayaa wuxuu soo ogaaday
miiska alaabta saaran oo madaxdu ay falanqayn doonaan kadibna wixii laga yidhi oo falanqayaashu ay ka yidhaahdeen ayaynu annaguna aan tafaasiil ka bixin doonaa. haddaba marka ugu horeysa telefishinka aljazeera wuxuu ciwaan uga dhigay maxay yihiin ajandayaasha ama miiska saaran ee shir madaxeedka carabta. haddaba marka waxaan leeyahay waxaa saaran dhowr ajande ayaa saaran oo kala duwan oo markaa ay madaxdu ka hadli doonaan. arrinta koowaad waxaa la yidhi al-idaanatu wal-istinkaar, in markaa la cambaareeyo weerarkii israa'iil ay ku qaaday qatar. midda labaad waa in la joojiyaa xiriirka diblomaasiyadeed ee dowladaha qaar ay la leeyihiin israa'iil, safiiradoodana ay ka qaataan, kuweedana ay ceyriyaan. qodobka saddexaad ee miiska saaran waa in la jaro xiriirka ganacsi iyo midka dhaqan ee dowladaha qaar ee islaamka ah iyo kuwa carabta ay la leeyihiin israa'iil, in markaa la joojiyo. qodobka kale waxaa la yidhaahdo in la bilaabo olole ballaaran oo israa'iil lagu ceebeysanayo caalamka oo lagu cambaareynayo. qodobka kalena in cadaadis la saaro xulafada israa'iil, in markaa israa'iil aysan ku garbin gardarrada iyo dhibaatada ay ku hayso dowladaha islaamka iyo kuwa carabta. haddaba qodobka kale ee muhiimka ah ee miiska saaran waxaa ka mid ah sidii loo hirgelin lahaa difaac ay samaystaan dowladaha carabta iyo kuwa islaamka ay ku midaysan yihiin, oo markaa ciidan ay samaystaan si looga hortago xuduudaha dalalkaas oo mar walba israa'iil ay ku xadgudbayso sidii wax looga qaban lahaa. haddaba qodobka kale ee miiska saaran ee laga hadli doono waxaa ka mid ah in markaasi qatar lagu taageero dadaalada dhexdhexaadnimo ee ay wado ee ku saabsan arrimaha gaza. qodobka ugu dambeeya ee qodobada miiska saaran ee aljazeera ay ogaatay waxaa ka mid ah in la joojiyo dagaalka gaza si kasta oo ay markaa dowladaha uga shaqeeyaan. marka halkan waxaa ku qoran dhowr qodob miiska saaran ayay jazeera soo heshay. qodobada iska caadi cambaarayn iyo waxa kan waa caadi, in dowladaha xulafada israa'iil lala hadlo liraa israa'iil waxaan ha joojiso la hadla waa caadi. laakiin meeshan waxaa ku jira 3 qodob oo muhiim ah oo la leeyahay aaday ugu adkaan doontaa dowladaha qaar. qodobka koowaad ee muhiimka ah wuxuu yahay in la jaro xiriirka diblomaasiyadeed ee dowladaha qaar ay la leeyihiin israa'iil, safiiradoodana ay soo qaataan, kuweedana ay ceyriyaan. qodobkaas waa qodobka ugu xasaasisan. dowlada carbeeda xiriir lale imaaraadka iyo baxrayn iyo waxa kan iyo marocco iyo ay ka mid yihiin, kuwa islaama ayaa xiriir lale. marka arrinkaasu marka ma sahlanaan doono, dood kulul ayaa ka dhici doontaa la leeyahay. haddii la isku raacana wax weyn bay tari doontaa la leeyahay. qodobka labaad ee isaguna aadka muhiimka u yahay wuxuu yahay in wax walba oo ganacsi ee lala yeesho shirkadaha israa'iil iyo waxa dhan iyo la jaro, ganacsi dambe inaanu dhex marin. taasna waxaa leeyahay iyaduna dood kulula ka dhici doonto oo maaragtay dowladaha qaar doodaas ayay maaragtay keeni doonaan iyo nidaam kale iyo sidii wax looga baxsan lahaa. qodobka ugu muhiimsan ee isha lagu hayo marka wuxuu yahay difaac mushtarak wax la yidhaahdo, macnaha ciidamo difaac ah oo ka kala yimid dowladaha islaamka oo difaaca hawada dalalka islaamka iyo kuwa carabta. israa'iil inta kubood xagga kubood ka celi dhibaatadaasay wadaa soo maa. marka dowladahan ayaa hawshaas ciidankaas in loo xilsaaro, taasna waxaa leeyahay waqti ay qaadan doontaa iyo nidaam, xataa haddii la isku fahmo sidii loo dhisi lahaa, maaragtay sidii loo sameyn lahaa, shuruucii loo sameeyo, maxay qabanayaan, yay ka hortegayaan, taas laftirkeeda iyaduna hawl waayo. marka waxaa leeyahay dhammaan qodobadaasu waxay yihiin kuwa miiska u saaran madaxda wadamada islaamka ee halkaa ku shirsan. marka dadka qaar marka waa falanqeeyaashu waxay leeyihiin qodobada qaar way adag yihiin. dowladaha qaar israa'iil ay isku nabaan, imaaraad iyo
dowladahaas iyo hadday cilaaqo la samaysteen oo maaragtay heshiis la yidhaha ibraahimiya waa midka la rabay sacuudiga in lagu soo daro sheekadaasaa socotay marka nimankan hadda cilaaqada iyo wax la samaystay cilaaqadii jara xiriirkii hala jaro manfaca le marka waxaa leeyahay marka arrinkaa dood kululaa ka dhici doon wuxuuna noqon doonaa leeyahay shirkii ugu muhiimsanaa ee madaxda dowladaha islaamka runta isugu sheegaan saan haddaan la samayn saan haddaanan samayn saan haddaanan samayn aan isaga kala tagno meesha wax noo yaala male israa'iil dowladdaanay ku duushay tanay ku duushay tanay ku duushay tanay ku duushayay maxaa noo haray dooxay ku duushay tahraanay ku duushay lubnaanay ku duushay suuriya ku duushay meel kastay ku duushay marka sheekadaasu marka aaday u adagta shirku maanta xamaasad gaaruu leeyahy dowladaha bannaanka isa soo dhigi doonaa oo israa'iil toos loogu tiimbarayn doonaa sheekadu marka way adag tahay xaalku marka halkaasuu marayaa marka anaguna kolley waa la socon doonaa sida aan haddaba qodobada miiska saaran idinkugu soo gudbinay ayaanu warbixinada idinkugu soo gudbin doonaa qodobka labaad ee barnaamijkeenna aynu ku qaadaa dhigayno maanta oo isniina barnaamijkana uu yahay kii ugu horreeyey madaxweynaha iiraan ayaa ka hadlay shirka muhiimadda uu leeyahay iyo faa'iidada uu dalalka islaamka u leeyahay ayuu ka hadlay markuu kasoo degay magaalada dooxa dalka qatar isagoo shirka ka qayb galayay haddaba marka muxuu yidhi haddaan idin tuso madaxweynaha iiraan waxay rajo ka qabtaa in la gaaro heshiis shirka madaxeedka dooxa ka dhacaya oo natiijo wanaagsan oo midayn ah ay kasoo baxdo madaxweynaha iiraan mascuud baskiyan ayaa wuxuu sheegay wax yar ka hor inta aanu furmin shir madaxeedka degdega ah ee wadamada islaamka ay isugu tegeen magaalada dooxa inuu rajo weyn ka qabo in natiijo wanaagsan oo midaynaysa oo gacmaha isqabsanaysa ay kasoo baxdo dowladaha islaamka wuxuu yidhi natiijadaasu waxay keeni doontaa in sahnuuniyadda ama israa'iil oo iyadu aan waxba xeerinaynin hadday tahay qaanuunka caalamiga ah oo aan ixtiraamaynin wax qaanuun ah ay ku xadgudubtay dhowr dowladood oo islaam ah in markaa ay caga dhigato oo markaa arrinkaasu wax badan ka tari doono waxa uu dhanka kala sheegay in markaasi uu aada uga xun yahay qaladaadkan ay sahnuuniyadda samaynayso inay taageero weyn ka haysato washington iyo dowlado kale oo reer galbeeda marka madaxweynaha iiraan warkiisu waa caddaystay markuu ka degay magaalada dooxa wuxuu yidhi anigu rajaan ka qabaa shirkan in maaragtay gacmaha la isqabsado madaxda dowladaha islaamku ay ku heshiiyaan waxa miiska noo saaran taasu waxay celinaysaa oo ka hortegaysaa sahnuuniyadda waxay samaynayso marka rajadaasaan qabaa uu leeyahay midda kalena wuxuu leeyahay washington oo iyadu maaragtay gadaal ka taagan nimankan iyaduna waa ka xunnahay inay ku taageerto dhibaatada marka iiraan iyadu kulaylkaa gaaray waa la weeraray dhibaataa dhacday in dowladaha islaamku marka midoobaan oo cudud samaystaan iyadu dowladda ugu horeysa waaye marka hawshaas halkaasay mare marka sheekada marka ka socota dooxa waxay sidoo kale saameyn ku yeelanaysaa maraykanka laftirkiisa wuxuu dareemayaa nacaybka loo qabo israa'iil inuu maalinba maalinta ka dambayso sii xoogeysanayo isaguna uu taageerayo israa'iil nacaybkaana marka dambe uu saameyn doono laftirkiisu marka hadda ninka trump ahaa waxaa leeyahay digniinuu soo saaray uu u digayo netanyahu iyo kooxdiisa haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyay sheekadaa laga qoray trump wuxuu ugu baaqay israa'iil inay markaa cagadhigato kadib markii ay weerartay qatar madaxweynaha maraykanka donald trump ayaa axaddii shalay gelinkii dambe hadal uu jeedinayay wuxuu ku daray in israa'iil ay tahay inay cagadhigato oo degdega iyo weerarada qabqabta ay joojiso kadib markii ay weerar ku qaaday xarun ay lahaayeen xamaas oo ku taalay dalka qatar ma ujeedaa cagadhiguu leeyay baashaa nimankii waxbaa soo karay dowladihii islaamka kuwii carabta waa is aruursanayaan nacaybkuu kordhayaa marka waxaa naga yareeyuu leeyay annaguna waa saan idiin daba soconnay magodaana gelinaysaan uu leeyahy marka hawshu marka halkaasay taagan tahay xaalku marka halkaasuu marayaa maantay
waxaan sugaynaa dhammaanteen shirkan wixii ka soo baxo natiijo ah inkastoo dad badan ay saadaalinayaan ay leeyihiin nimanka kanu wax inay soo saaraan loogama baran warqaday uu soo qorqori doonaan laakiin natiijo dambe ma yeelan doono laakiin hadda waxaan leeyahay xaaladdu way adag tahay dowladaha barashar ku haya qadaraa ka mid ah iiraana ka mid ah dowladahaas waxay leeyihiin saan xalmaa waa inaa xal keennaa haddaba qadar xayeysiisa kadib wararkii ugu dambeeyey gaza ayaanu galaynaa saakay israa'iiliyiinta duqeymaha ay ku hayaan iyo khasaaraha ay geysteen iyo xaaladda guud متعشى برشاد القرآن الكريم يا علوم الشريعة هب عصري أونلاين أديكو جوجا كوريجا أما قبض على شقدا مركز دار التقوى وحكومة بري القرآن كهب عصري أونلاين ما دون كتقبل كرتو حكم ذا القرآن الكريم إكادة لغة عربية إيو علوم الشريعة استوان قلت وايد سعوطة فضلا هروكاد وهي فاهينك الحريد من برض الشاشة كان مغضى هموكاد دوكسيجا مركز دار التقوى sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaan The View xaafadda Backlands jidka 6 Avenue City Park dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah waxaana uu ka kooban yahay sida 2 qol 3 qol 4 qol iyo waliba qolkii shaqaalaha iyo 4 qol oo 2 dabaq oo isdul saaran waa nooca loo yaqaan duplex haddaba imika waxa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 days promotional kaasoo la magac baxay hoyga waa muhiim hanti yeelo kala xidhiir telefoonada kulanti wanaagsan markale asxaabay meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeennii ugu horreeyay maanta oo isniina qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkeenu maraynaa nimankii israa'iiliyiinta ahaa maanta mar kale ayay duqayn xoog leh ku hayaan magaalada Gaza maalin walba waxay burburiyaan guryihii taataagnaa ee dhaadheeraa dhulkay la simeen dadkii bannaankay kusoo dhaceen maalin walba duqaymo way sii xoogaysanayaan maanta marka waxaa leeyahay waxay ka mid tahay maalmihii ugu adkaa ee reer Gaza soo maray oo duqaymo waali ah ayaa xilligan aan idinla hadlayo telefishinadu ay ka hadlayaan haddaba haddaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey tirada dadka shuhadada ah ee Gaza ayaa kor u sii kacaya iyadoo laga soo bilaabo ilaa saaki waa berigii 25 qof ay shahiideen haddaba warbixino laga helayo cisbitaalada Gaza ayaa sheegaya 25 Falastiiniyiin inay shahiideen weerarka Israa'iil ay ku qaaday marinka Gaza ilaa saaki waxaana la sheegayaa xaaladdu inay aad ugu adag tahay iyadoo marka weerarada socdaan dawlad la'aanta cunto la'aanta waxa dhan way u dheer yihiin marka dadka mushkilada dhibaatadaas haysata marka shirka maanta ka dhacaya maaragtay dooxana wadnimaka aan iska dhicino Gaza aan u heelino waxa miiska saaran haddayba ka dhawaynayaan inay u heeliyaan bal aan aragno marka sheekadu marka waxaa leeyahay alam tara waa soo dhaaftay dhigi jireen maashu marka way soo kululaatay xaalku marka halkaasuu maraa Israa'iil hadda dooxa garaacday cid kastaan garaacayna meel kastay leedahay way taagan tahay marka nimankan horarka oo Mareykan gadaal ka taagan yahay si isaga dhicinaa ayaa maanta marka shirku yahay reer Gazana waa u jeedaan xaalkooda halkaasuu maraya barnaamijkeygii ugu horreeyay maanta isniina asxaabay waa nagaytaa wixii warar ay soo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa adinkuna fakar iyo aragti waxaa qabtaan bal noo soo qora shirkan ma isleedihiin waxbuu kaga duwanaan karaa shirarkii hore tirada badnaa ay madaxdan isugu iman jireen islaamka mise waxaad isleedihiin wax ka soo baxaya male haddaba fakarkiina soo qora si aan baalartay idinkuna aragtidiina aan u cabirno like gareey oo share gareey barnaamijka haddaa cusubtaa subscribe baa kale YouTube Facebook ana follow gareey inta aan mar kale kulmayno asxaabay meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo